xoga aanu helay ayaa waxa ay sheegayaan xilliga madaxweyneyaasha maamulada puntland iyo jubbaland oo iyagu dhowaanta ku shiray magaalada garow oo ay imanayaan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya halkaas oo qodobadii ay soo saareenba ay ku jirtay inay iman doonaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland oo iyagu dhowaanto shir laba maalmood socday kulahaa magaalada garowe ee caasimada maamul goboleedka puntland ayaa waxa ay shirkaasi ku sheegeen in magaalada muqdisho ay iman doonaan iyada oo dadka qaar ay sheegayaan in xerada xalan ay tegi doonaan halkaasina ay uga imanayaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya ama iyaga iyo madaxda dowladdu ay ku heshiinayaan goobta ay ku shirayaan سجل تي مدحوينة يا شاب بدلان يا جب بلان سعيد عبد الله داني يا أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي يا الله فيلا يا إن مال أنت أحد إبريتو تاريخ دونا أنت هاي صدقك بشا سيدي ذا الله كوني يا الله أي سفر يا كوي مدن دان مجال ذا عاصمة دان مقدشو أي كل كل مدونا نعم محمد عبد الله فرماجو لبضا دينا عيا وحا ايا لنا يا شير الله فيلا يا انها شيز لوغا غارو دورا شادا دالك كدب ماركيا يا احمد مدوبي اي دين qodobbada heshiiskii dhuusamareeb saddex oo dhigayay in dalka laga qarto doorasho dadbana oo lamid atii sanadkii labada kun iyo lix iyo tobankii balse la ballaariyay ka qeybgalayaasha doorashadaasi wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in wufuud ka kala socda puntland iyo jubbaland oo horudhac u ah labada madaxweyne ay soo gaarhena magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxa ayna wararku sheegayaan in wufuudyada horudhaca u ah labada madaxweyne ay la socdaan ciidamo tira badan ويجعلنا نسيقى <applause> على اي أمني وضع او سوانا. دينا عاكالة حقها انو هالي ايا وحاء اي شيء ايا انا. ان لبدا مدحوين اي دقي دوران مدح تو يدا ايا اقا قارك احمد مذوب أي الله فلا ايا انو يكدقو مدح تو يدا حلقة دليلة او دقي دوران قريب جاها ارا او داو مدح تو يدا دل كا. ان مدحوين احمد مذوب او دا مدح تو يدا أي اقرنو maadaama oo la og yahay khilaafkii iyo xiisadii horay u dhex martay isaga iyo madaxweyne moxamed cabdulaahi farmaajo hase yeeshe arrintani ayaa waxaa looga gol leeyahay in ay abuurto kalsooni siyaasadeed iyo is-aaminaad dhex marta madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha jubbaland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha puntland oo horay xiriirkooda u u xumaa dhinaca kale ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha puntland uu isagu degi doono guri gaara oo u dhow filla soomaaliya deni ayaa waxaa laha inuu diiday inuu dego gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho oo markii hore la hadlayay madaxweyneha buntland siciid cabdulaahi deni oo isaga ku dhashay degmada howlwadaag ee magaalada muqdisho muqdishona horay u joogi jiray isaga oo wasiira iyo weliba isaga oo xildhibaana ayaa waxaa la sheegay inuu goostay in aanu garoonka diyaaradaha degin oo uu magaalada gudahada dego si aana loogu arkin ajnebi dalka booqanaya oo kale sida ay wararku sheegayaan si kastaba ha ahaatee maedaxweyneyaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland ayaa maalinimada berito ee axadda taariikhduna ay ku beegantahay soddonka bisha sideedaad labada kun iyo labaatanka ayaa waxaa looga gogolxadaya magaalada muqdisho halkaasi oo ay soo gaarayaan iyaga oo la kulmaya madaxda u sarreysa dalka waxaana muqdisho hadda si rasmi a ugu sugan oo soo gaaday waftiyo horudhac u ah labada madaxweyne kuwaasi oo gogol xaad iyo soo dhoweyn u sii samaynaya waxayna warar ku sheegayaan in waftiyada labada dhinac ay ciidamo xoogani la socdaan سكتبها تد وان الشركة يكون صويا شن مجال الدجر واحد ياشا صدق ما أو يجو خري شري مجال الدجر شري مدح ياشا كفر قلب الصومالية عبد عزيز حسن محمد لفت جرن مدح وين هاي قلم أحمد عبد كاري قرقار يا مدح محمد عبد واري أي واحد أي صار سعره نش ورمرتيات كاسيو هاي

dhanka kale moxamed cabdulaahi sanbaloolshe taliyii hore ee ciidamada nabad sugida soomaaliya ayaa waxa uu keenay dood uu ku sheegayo in saaxada siyaasada laga saaray beelaha hawiye sida uu hadalka u dhigay taliyihii hore hay-ada nabad sugida soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe oo waraysi gaara siiyey t v-ga soomaalia kaybala ayaa mar kale weerar afka ah waxa uu ku qaaday villa soomaaliya gaar ahaana madaxweyneha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo sanbaloolshe ayaa sheegay in farmaajo uu meel uga dhacayo hawiye إسلام مركزنا أي هاتني بشو كم غدا ميسك سياسة دا يا طلاد دام أو أوسن مدبل <سؤال> بالأكبر مجاعين رجل وزاري بدل الهام هم حصل على غير أدوان حلك الله غدا يا كرسي الرجل وزار هو بناية هي معنى هذا هو أي أيام ميسك سياسة دا كم غنا أيو يلي تلي هري هي أدنى بتسجد الصوماليا سدوك له إن صبب تأمد حوينه مجاعين أوسن لا هي إن رجل إن كل سبع وهذا الكون دقي سبلوش وحأو مدح وين فرماج الرادين يا إن كل أيو يدي أو تاسك على يا يا سبلوش يا سبع كله إن يدوت إن بلاء هوية أي جبي أهم بس هذا سياسة دكما كم وحأو نشيء إنه كعدين يا رئيس خير يحل كل جق هذا سبع كلنا أم نجا الله جسر وح أو شيء إن عبد محمد

oo isku xidhan sida amniga u diyaar garo uga arrima doorashooyinka iyo koortaga cudurada faafa ee uu ka mid yahay cudurka coronafirus aan ku bilownay waxaa haatani la sheegayaa in magaalada muqdisho ay ku dayacan yihiin caruurta iyo qoyska allah u naxariistee marxuum maxamed cabdi cumar oo ahaa askarigii isu dhigay qarixii ismiidaaminta ah ee saddexdii bishanii agost ka dhacay maqaayada lulyemani oo ku taala agagaarka dekeda ee magaalada muqdisho ee xaafada ee degmada xamar jajaba marxuumka ayaa ifka waxa uu uga tegay toddoba carruura oo uu sagaal jir ugu weyn yahay iyo waalidiintiisa uayeela kuwaasi oo haatani daryeel xuma ay soo wajahday kadib markii isaga oo gacanta ku hayay oo meesha ka baxay

waxkasta uu doonayay ninka qaraxa wada waxa uuna isku dayay inuu goobta ka celiyo kadib ninkii qaraxa waday markii arkay markuu arkay inuusan ninka wardiyaha ah ka yeelaynin inuu gudaha u galo maqaayadda ayuu isagii isku qarxiyay waxa uuna ku dhintay halkaas wiilkiisa isaga oo badbaadiyay dad tiro badan oo soomaaliye sida uu sheegay أبا عبد عمر أيا أغرد ما وحاو أشيغي إن أي بي عيهن عرور تمرحوم كا إيا إساقو بما دام أو أو أها قفك أسود دعين جرين نول المالميت كودا وحاو نباقو دراي بضح ذا الدولة دا فدرال كاسو ماليا جارها نمدح محمد عبد الله فرباجو مدح ذا قرن كو مدح وينوه أغور ليا وحا نكو نا إلميه وكاسا ما دا ما كورسن شيب آيان أنيقو آيا هو يدو دي يدد كاسين داد وحو قوان ما وحا الدولة دا

intaas ku daray in dabaaqyada ay ka taagan muqdisho qaarkooda ay dhisteen shaqhsiyaad shaqo hoose ka haya dowladda balse dabagal lagu hayo sida uu hadalka u dhigay اجازي ما هو رفا في <applause> انت مدح او هذا الكيزاسي وطا يا حسين ارنتاسي ان دابا قال له وسامين كارين هادي عن ليه للحير كصحافه دا ادو دا لا كاينه دابا يا ما قال دا كتاغان غار كود وحا ما قوله انو ديستاي قف شقه هوس كا اما اي واحد كلي هنا مسؤولين هره هلكا كو كلنا لا غتو ان يا ديدا شعب كا ديستانا ديسبوين كا دابا يا دا هادي عن حير كصحافه دا ليلين دابا قال له وسامين كرو ايو هيا هذا الكري أي كسو هذا يا أي ضاق <applause> تضباط كل صار هذا إلا بجار أو كل دوانا أي محكمة الجبل كبرنا در حكمنا هذا جاء أي كل رده شخصية هذه مسؤولين كتر سن دورة دفتر الكسوم عليا الله وعلى إنا سمعي عن مسوق مسوق حجنا danka kale ciidamada uu hogaaminayo wasiir janan wasiirka amniga ee maamulka jubbaland ayaa loogu baaqay inay isu dhiibaan ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya gudoomiyaa ku-xigeenka gobolka gedo ahna madaxa siyaasada ee gobolkaasi mudane cismaan nuux xaaji macallimo oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay in ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga jubbaland cabdirashid xasan cabdinuur janan inay isku soo dhiibaan kuwa dowladda ee ku sugan degmada beled xaawe ee gobolka gedo

عسكري قرن هدي عطاي حق الدلك أهو بوليس أهو أيو يلي نور حاج معلم هو وحكل أو إن دلسي كدري إن أيضا وحدن أو جرير حالة داعي كسوقيهن إذا ما دو سير جن أن وحاؤنا أو باقي إن هاد استعان مستقبل كذا دم أو أيس كعب حن ماذا يدور كجذا أو استاذ أيس حن أيان سيد شيء يا فلا يلا إذا مرن هوا بين المستقبل أي نمن اللي يرى أو سوماليا أياتين ولا عليهم أياتين ديا

balse ay taasi si weyn uga soo horjeesteen madaxda maamul goboleedyadii ka qeyb galay shirkaas ee ahaa saddexda maamulgobol cumar filish ayaa madaxda maamul goboleedyada shirkaasi ku sugnaa ee galmudug hirshabelle iyo koonfur galbeed ku eedeeyey inay saameyn waayeen tanaasul maadaama oo madaxdii dowladda federaalka iyo midka gobolka ay wakti badan isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan qorshahaasi ay wateen waxa uu xusay in isaga iyo madaxweyne farmaajo ay markii dambe sameeyeen tanaasul taasi oo keentay in shirkaasi

dawaana la filayaa in magaalada muqdisho uu ka qabsooma shirweyne wadatashi kaasi oo meesha ka saari karaa gebi ahaanba go-aanadii kasoo baxay shirkii dhusamareeb saddex